تابوك سيدي سبنان بو انو واحد عقبات واحد اهد انك الهرو ريجي عقبات اصغن انو الهرو ريجي حدرتان واحد الله يعني هل هل شركة الله فصحي معقول ما نقناش هاي ده في ادارك كوا هو قدمت هاي تاس واحد واي شرعي لو معيارة بتقبل كان لو معيارة شرفت هذا لو معيارة دينت هذا لو معيارة ما انت تابو حوايا مقادة مقدوش وحو كان نقضي عانو كان نقضي كنتي واجهر وحا مغلي جنو واحد لذا موريانا مغلي جنو لكن هذا ما انت مايل والبو حا مغلي سعبتوي جيرو والبو عبتو ايه تاقد تابوغا وانوع كميدا تباكد عن نقاع اللهين واستعمال كيدو كبادين يهي بلشوين كاقارد آسيا يدونا تباكدا هاتن قنع سيهان لوكي ندالك سوماليا تباكدا وافكا لقشتو بلسمو قال اهاني ددن بكدوان تباكدا عادiga احيا سيزال الشاقي استعمال كيدو كصوبتي دان يرادا سومالي دا وراجي دمر باي سوغجرا لابا مالينكور كونتينر سيدي تباكدا لو يخانة تابوغا او اي سودك سيدين قنع ستا سوماليا دا يا هيادة تيدوركا وحا يكو قبتي ديكادا مغالدا مغدشو هيادة تيدوركا ayaa jeed kale oo qabtay kontaynaradaasi sidii tubaakada ku sheegtay wax ka qabashada halis walba ku soo fulle badqabka bulshada Soomaaliyeed ila wareedil uu kalsoonaan karo oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa sheegay in taabuuga lagu qabtay degada Muqdisho uu ahaa mid cusub oo shushub ah maadaama keenista tubaakada taabuuga uu u xiran yahay shirkada magnaacsata gaar ah kuwaas oo diidan in shirkadooda mid aan ahayn ay dalka soo geliso tubaakadan hay'adda tayadorka ayaa u muuqata in ay diidan tahay in suuqa lagu ciriiriyo ganacsato gaar ah oo tubaakada kala yimaada dalka Hindiya. Qaar ka mid ah bulshada ayaa sheegay in hay'adda tayadorka ay beegsanayso ganacsato Soomaaliyeed kuwaasi oo ay sheegeen in aysan waxba ka duuneyn kuwa hadda dalka soo geliya tubaakada loo yaqaan taabuuga. Wallaahi hator arintaas waa arin yacni lam ah kaaga oo la fajaco waayo yacni Ilaahay kuma ismada waa ayadoo daraagis waay taabuugu waa daraagis waa daroogo. waxa isticmaala gabdhaha isticmaalaay waxa isticmaala dhalinyarada isticmaalaay soo dar dhalinyarada badankood waxa isticmaalaan waa taabu magarad marka taabuuga sidiisa banaanba wuxuu nagu ahaay caqabad waxa ahayd in nagal hor wareejiyo caqabada asagna in nagal hor wareejiyo hadartan waxa la lahay yaani hal shirkada loo fasaxay macquul ma noqonayso anaka yaani shakhsi ahaan hadaan nahay dhalinyaradi hadaan nahay yaani ilaahay kumis shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa yaani ilaahay kumis bedu wixii balwad oo dhan qaad ha ahaato sigaar ha ahaato tubaako ha ahaato wax dhan yaani in nagal kansalo marka yaani ayadoo sidii anaku aan rimnay aan jecleen hadana waxa la dhoway hal shirkada loo fasaxtaa buu mana anfaceyso mana qabato hay'adda tii dhowrka waxaan ka codsanayaa shakhsiyan ya anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsalahay yaani in nagala joojiyo taabuuga iyo waxyaabaha maanka dooriyo idil yaani in ay naga xakameeyaan inaga joojiyaan hadii maanta taabuuga hal shirkad loo xirbirin waxa dhacays xashiishka iyo daroogada kalena in aan qof loo xiro waxa maadaama daroogiin daroogo la waa kala qaad malaan maadaama ayan dhacaysa qad kala soo dhigay container taabu la qabtay in qofna loo fasax qofna laga xiro qalad muwaadiniinta waddanka oo sameeyeen degdaasna waa loo sameeyay hadii wax laga soo wada degsanaa ee banaantaana waa in loo wada fasaxaa hadii qaladaana waa in laga wada joojiyaa maadaama waxa daroogiin daroogana waa kala qaad malaan isku bixis waay maanta taabu waxa waaye magaalada Muqdisho wuxuu ka noqday caano ka noqday runtii waayo waxa maqli jirnay wax la yiraahdo Moriana maqli jirnay laakiin hadda maanta mayl walba waxa maqli saaxabtooy jiiro walba cabto ayaa taagan maanta hadda isgooyska xoosh aad tagtid magaalo walba isgooyska aad tagtid waxa fadhiya cabtooy waaye waddan hadii la rabo inuu burburo xuduudda waxaa laga beeraa maqli jiray darooga laga beeraa maanta maxaa la beerayaa dadkuu kasoo degayaa maalood waa aragnay marka waxaan karnaa xukuumadda hadduu dadka kasoo degayo iyo hadduu gobolada ka imaanayo iyo hadduu meel walba ka imaanayo isgooyska lambar afar haday tahay yacni isgoys walba isgooyska dabka haday tahay beerta jaadka haday tahay meel walba ama isgooyska xoosh hadii la dhaho meel walba waxaa lagu qadaa darooga lagu qadaa daroogadaas waxay keentay ilmo badan inay waxbarashada ka haraan dad badan ay ku fasahaadaan dabeecada aan la aqoonin waxyaabo badan anaga aan garanayn inay yimaadaan ayaa keentay marka waa in lala dagaalamaa daroogada daroogada hadda xadkeedu waa dhaaftay sideeda waagii Moriyaanka marka la wacdiyo oo wax loo sheego Moriyaanka uu toobad keeni jiray laakiin maanta nin cabtoo ah wacdina ma galo warna ma galayo waa wax waaye waxa la yiraahdaa finawita la yiraahdaa hadda waa wax lala yaabo waaye daroogada hal qof loo xiray wax lala yaabo waaye taasna suurtagal maaha dadkan hadda in loo xulo wax la yiraahdo maxaa yiraahdaa hay'adda tayadorka waa intertan loo galaa dad lagu kalsoon yahay waa in la helaa marka waxaan rajaynayaa isbeddel weyn waa inaan magaalada ka aragnaa ardayda iskuulaadka jaamacadaha kulliya isticmaalaan gabdho walaa wiilal
فانتي أنا موتالي هاي ميل بدن واركي أو إيباكين الله يقبله إيباك ميشان تابوا كذنا قبله استعماله وحسن واركنيهم ولا هالشركة دعوة خلاص وإلا فصع وعن هل هلاوة جوجي مس هلاوة فصع كله مس هالقف إن معنا الله فصع ضدنا لجحره حاسو عوا وع إلى في عن ماني هاي إذا في دارك كوا هو قدمت هاي تعرف وحواي شرعنا لو معي يا رب بتقبل كله معي يا رب شرفت هذا لو معي دينت هذا لو معي يا رب كل واحد مرينا يا إذا شو قلت ما نعد أو قلت ما له إلا فصح أنا ممنوع وهو إلى حرمي ومسكح الدورنا وع كلها بالكل إلى بتقبل كله أيتيك على كل إلى نفط هذا كل إلى ما في علاه إلا فصح دينك كله يوسف أبوكر أحمد وكمدار أن يرد براتي شريعة أياق بين دينيا يحنتهاي ماندورياشا كسو دقد كده مقدشو حصا عاتي أي كسي دارانتهاي إن ماندورياشا سيلك على فدلو وقنا عزتا كينيسا لسوك لدويستو حيواز مخادراتك قاركود إني تلادو وحنبا قارك العنشورة كقادة ومسؤولية دروة مره دو شيئا محسيري دانا محالي هذا وحيابا عامك ومساليه دا عام كوليسان oo danaha guud ee danta iyo dalka iyo dadka ku jirtaa ma fiicna in la shakhsiyeeyo oo dana shakhsi laga raadiyo ama la siyaasadeeyo saasad loo isticmaalo ma fiicna laana mujtamaa saameynaysa dhaqanka iyo saameynaysa xuquuqada ka dhaltaan xataa qofka toobadkiinkii uu adag yahay laana xuquuq caam ah waayo ummadas laga wada galay waa qofku haa marka dadka mas'uuliyiinta oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala mas'uul ka dhigay kulli adduunyada la jooga waa laga tagaa shala meeshaan fadhiin dad hortooda fadhii ayan raa ka dambe doono intii joogaan xilka hayaana dabcan waa wax la qori doono oo cind Allah maktuub ka ah Ilaahay uu aqtay doonan marka in maxaliya hadiiba ay jirto in Ilaahay ka cabsadaan oo arin fiican waa sameeyeen wixii maxaliya hadii la bilaabay oo shaygay muskirka ahaay oo madan dhiba laga qabtay hadiiba la bilaabo arin fiican oo in maxaluhu garab siiyo laakiin inay dhameystiraan si cadaalada oo aanan dan shakhsi aan ku jirin wax alaal wixii muskir ah oo maxaliya amaanka sameeynaayo inay si yaani si guud uga hortagaan een sharciyan iyo diiniyan ma banaana shay muskir ah in laga ganacsado hata ma banaana oo qiilna loo heli ma oo in maxaliya shay muskir ah oo maandu haba yaraate kan hadda la shiga waa khatar baan lagu tilmaamay hadoo wax yar oo muskira u keenay oo la ogaa inuu maan ka duurinaa wax yar ba Allah ka dhib haram noqon hadoo haram noqdaan in ummada lagu dhuxfaafiyo oo laga ganacsado oo canshuur iyo wax lagu soo rogan haram ka noqonaysa ninkii qaataan hadoo waa maalkii xaramta ahay cunay maanta qiyaamana hada nabiga waatu sallallahu alayhi wasallam awol kasto xaran cunta naarta ku xaqiiqan badan marka qofka hadii aakhiris uu cabsanaay oo Ilaahay hortiisa inuu hurtay uu og yahay maalka soo qaanayna waa xaram wa aakhiris ay saameene maxaliya adduunyada ay saameene barakadii umray ka qaade hay'adda tayarorka oo wada hadal la gashay ganacsata dhawaan dalka keentay bur dhacay ayaa la sheegay in burkaasi fasax doonto taasi oo ay walaac badan ka muujiyeen dadka Soomaaliyeed hay'addan ayay ganacsatada wax kala soo deegay ka Muqdisho ka muujiyeen walaac ما دام على كونتينر كو امرتي لعكس ديتن دولار تاس او كمدح بنان عن شورتا اي قادو وزارة مالية دا جعفر محمد تي في قشبه اللي مقدشه